كلان كان وايسي وذا جرائي وسو غمان قابيان ورغضا يولبيك هيل سيفتي يطوب تريد ايو تيددي سو هايد كو عيقرين تا بلشدا الالين تا ديگان كا ايو هرمارين تا عافيمات كا مناسبت داسي وسيوين لوسو اغاسيمي وكرد عضي حارون تا هول كا هيدا شقالها دولد دا ايو حكا سو قيب غري اغاسيما ها واحدة تلفشي كا غرا كا جمريد سومالي لان مسولين كا سعودي حارون تا دقمدا اللحي لباتن كا جون ايو قيبا كاميدا شركادها قشن كا ايكا شقيا degmada Hargeysa ugu horeen munaasabadaasi waxa ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay ujeedooyinka ay waasaaseen ururadan iyo sida ay wada shaqeynayaan masuuliyiinta Yolbeg Health Safety iyo Top Trade waxaana ay ka warameen ujeedada ay kuna kan ay u soo qaban qaabiyeen Top Trade markii hore waa shirkad marketing iyo communication ah ama suuqgeynta ganacsiga iyo xiriirka bulshada suuqgeynta ganacsiga waxa ay kula shaqeynaysaa waa marketing oo waa ganacsadii xiriirkii bulshada la waajibkii ka saarnaa ayay isaga rugaysaa inay ka shaqeyso arrimaha bulshada ay ka midka yihiin deegaanka waxbarashada iyo caafimaadka inta ka dib barnaamijka basri oo badqab waa hal hay fudud halawurkiisa marka aad eegto waa cid kasta way fahmi karaysaa qof waxbartay iyo qof aan waxbaranba basri oo badqab biyadana badbaadi qoyaanka iska dhowr qashinkaagana weelay bacdi caagana dhasmiga la beegso waxaan ahay gudoomiyaha ururka Yolbe Community Organization barnaamijkan wuxuu ka hadlayay deegaanka iyo saameynta ku leeyahay bulshada barnaamijkan waxa la yiraahdaa Basri oo Badqab beedadana badbaadi qoyaankana iska dhow qashkaagana weele bacdi caagana dhasbiin kala beegso barnaamijkan waa barnaamij aad u qiimo badan ka ururahan kaliya kama shaqeynaa barnaamijkan waxaan ka shaqeynaa arrimaha bulshada samafalka dadka tabaaleysan kaliya deegaanka ma shaqeyno laakiin arrimaha bulshada oo dhameystiran ka shaqeynaa mar walba waxa uu taaganahay ka shaqeynta arrimaha bulshada iyo daryeelida bulshada hadaba barnaamijka sababtu dooranay ama sababtu ugu la shaqeynay tubtiriin waxa ka mid ah saameynta deegaanka badqabka uu ku leeyahay caafimaadka bulshada mar walba la helo dad badqaba oo mar walba la helo deegaan safety ama deegaan badqaba runtii deegaanka inuu wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo ka deegaanka ururahan waxa mar walba diyaarsanahay in ka qayb qaadano wixii nadaafada wixii deegaanka lagu daryeelay wixii bulshada lagu wacyigelinayay mar walba waxaan u diyaarsanahay in aan ka shaqeyno deegaanka iyo arrimaha bulshada waxa weeyaan arrin bulshada faa'iido weyn u leh sababtoo ah waxa weeyaan waa arrin ah deegaanka iyo caafimaadka waxa weeyaan deegaan caafimaad qaba deegaan aad u qurxoon oo qashinka badqaba ayaa caafimaadna laga helaa marka waxaan xaggan ugu mahadcelinayaa oo kale oo qabsoomidda barnaamijkan ka qayb qaadatay shirkadda Qorraxmaal Solar Company oo ah shirkad soo dejisa solarka sababtay ka soo galayso deegaanka iyo caafimaadkana ay tahay inay yareysay wasakhowgii hawada oo dee ahaa waxa weeyaan solarkii la isticmaalayo dabiiciga ay isticmaalayso waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa barnaamijka oo si fiican inoogu qabsoomay agaasimaha waaxda telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo masuuliyiin ka socday xarunta degmada 26-ka Juun iyo xubno ka mid ah shirkadaha qashinka oo iyaguna halkaasii ka hadlay ayaa bogaadiyay dhalinyaradan isu kaashaday sidii ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen dhibaatooyinka loo geysto deegaanka iyo xanuunada ka dhalan kara markay dhalinyaradu isku tagaan amba mihindalayaashu isku tagaan kala duwani waxay noqonaysaa inaan maalinba maalinta ka dhameysano horumarka ku sii talaabsano imika waynu arkaynaa ujeedada kulankan wuxuu noqonayaa wacyigelintii hadday tahay fayadhowrkii nadaafadii qaybihii kala duwanaa ee ay ka shaqeynayaan ururkani iyagoo kaashanaya dawladda hoose iyo cid kasta oo ay kala shaqeyn karaan waxaan leenahay marka mihindalayaashu waxa kale ku jirta barnaamijka sida la sheegay in uu xuseeyo amba wacyigelintiisu ay xuseeyso bay'ada amba deegaanka amba environment-ka iyo caafimaadka sidii la isku leeyahay gelaha cid kasto oo barnaamijkan ka qayb qaadanaysa iyo cid kasto oo uu fariintiisu ay gaarayso saa mas'uulkii ka socday dawladda hoose sheegay hadii ay tahay xaafadaha iyo guriyaha kala duwan in loo fududeeyo dadka iyagu isxilqaamay ee ururada ah ee ka shaqeynaya arrimahaas wacyigelinta waxaan ka shaqeynaa waxyaabo badan oo waaxdina hoos timaado sida bilicda nadaafada runtii waxa halkan nagala shaqeeya oo kale oon halkan uga mahad celinayaa oon halkan ka muuqda Ciise Ibraahin oo runtii ka socda ururka Almis iyo Maandeeq ururka Almis
isaguna wuxuu ka shaqeeyaa waxa weeye xashiishka maandeeqna waxay ka shaqeysaa liquidka oo imika lagu soo kordhiyay runtii qof kasto nagala qayb qaatana waan u mahad celinaynaa haa waxaanu halkan isku nimid in aynu ka wada qayb galno qabanqaabada ururka Yoolbeeg oo ka shaqeeya hawlaha nadaafadda si mutatawacnimo ah iskii isagu isku xilqaamay waxaan haddaba anigoo ka socda shirkadda Almis waayigelinteeda iyo maandeeq waxaan halkan ku ballan qaadayaa inaan kusoo dhaweyno oo aan la shaqeyno si wacan oo gacmo furan ah insha allahu tacaala dhalinyarada halkan fadhida ee u kacday inay arrimahaas ka shaqeyso inay dhabar adayga sabraan waxa weeyaan dadkan iyo deegaankan dadkan u leeyihin inay dadkan ka shaqeeyaan baa muhiima mas-uuliyiinta iyo madaxda halkan fadhidana waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo masamkiisa ku fadhiyo xamse qurbaani warbaahinta qaranka Soomaaliya Hargeysa.